shirkan oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceyrgaab ayna ka soo qayb galeen intooda badan waxgaradka iyo waayeelka magaalada Ceyrgaab iyo waliba madaxda laamaha dawladda heer gobol iyo degmada. Ujeeddadiisuna ay ahayd sidii bulshada reer Sanaag loogu dardargelin lahaa ka qayb qaadashada dhismaha waddada isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo Soomaaliland inteeda kale, taasoo qalabkii iyo gaadiidkii loogu talagalayna toddobaadkii hore soo gaadhay Soomaaliland ayaa waxa uu horeyn ka hadlay xubno ka mid a guddiga dhismaha waddadan Ceyrgaab. taageerada reer Sanaag iyo reer Ceyrgaab ay waddada u hayaan waa cidda qura ee arrintaasi ay ku tahay dab ama shiil saaran dushooda ayay ku tahay. qof kastoo reer Ceyrgaab ah arrintaa wuu taageeraya, wuu soo dhoweynaya. sidaasaan u cadeen. waxaan doonayaa inaan fursadan kaga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo Sudaan Xiiray iyo beeshiisa oo ballan qaaday inay bixiyaan xoolo nool 1200 oo neef iyo 100 kun oo lacag. dadkii halka shaqadu ka bilaabanaysa berri laga bilaabo ganacsatada Ceyrgaab waxa weyn ragyaan warqadaha u gudbinay ee warqadaha kor u hayay laga bilaabo berrito 1200 horta inay miiska soo dhiga ay soo dhacdo ayaynu leynu ka baahayaan oo halka ay ka noqoto 2200 lacagaha kale oo sidaa abu afayaan kuu sheegay waxa weeyaan iyana waa koruhayn mana shaqaynayso. waxaanu leenahay innagaa budigo ah, innagaa halkan ah wada dadka waddada loo samaynayo dhexda inaynu marada ku xidhanno oo aynu habeen iyo maalin muruqeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeennaba aynu isugu geyno waddada waa mid ina faran. sidii wax loo qabto dadka haa ka jooga ama tijaar ha noqdeen ama dadka xoolaha dhaqda oo reer miyiga ha noqdeen ama dadka kale oo shaqaalaha ha noqdeen siday wax loo qabto baa la eeganayaa. haddaynu inagu wax la qaban weyno oo waxba dhaqaajin weyno dee dadka kaletoo waa niyad dhacya. aad iyo aad baan waxaa wax maannay markii la sheegay lacagta. haddaynu reer Sanaag nahay aynu soo xanaynay. waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a madax dhaqameedyada beelaha reer Sanaag oo hore ugu ballan qaaday inay xoolo nool kaga qayb qaadan doonaan dhismaha waddadan. horta innagu markaynu reer Ceyrgaab nahay oqaashii nahay aynu madaxdii nahay oo annaguna aan afkiinni qoladii dhahasi ku hadlaynay hadalkana idinku aan noo dhiibteen dhinac beelana aynu u tartamaynay dibigii maxayada mushaadka laga baxay iyuu noqon adhigii. waxaan leenahay adhigii aynu ku ballan qaadnay ha la doono. wixii hore waxay ahayd maa soo yir iska cidlaa maanta runtii lagu joogaa hadal laga yiraahdaa meel cidlaana waxba ma tarno. waxaa loo baahan yahay sidii loo shaqo geli lahaa hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahayba dalkeennu wuxuu u baahan yahay shaqo. wixii dan oo nafa la iskuma diido diyaar baan u nahay. ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in ilaahay noo fududeeyo. oqaasha halkan la leeyahay oqaasha halkan socod ka taabanayana caruurtii waa nala ka qaada mushaaradii waa nala ka qaada haddana dadkaanu kala simanay marka waxa weeye laba seeb la lagu dhacaya laakiin wa isku ogolahay. waxaan ilaahay sabeeri ma socdaane haddii ilaahay maanta inoo suurageliyay in wax laynooga qabto annagu haddaynu nahay gobol Sanaag annaguna waa taageeraynaa waana aqbalyeynaynaa maaliyaaduna waa. ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan soo gabagabeeyey wadasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle Dacar. haddii degmada Ceyrgaab tahay, haddii degmada Ceelafoy tahay, haddii degmada Garaadag tahay, haddii degmada Baran tahay, dhammaantiin ballanqaadyadii aynu samaynay gobolladii dalka iyo dadkii ku dhuqolaa dhulka kale kubaddii way iska soo laadeen mar haddii qalabkii iyo hawshii ay bilaabaysa toddobaadka soo socda waa la soo laado inagaada inoo soo laaday. waxaanu dadka reer Soomaaliya u sheegayaa ku kalsoon ragannimada iyo ficilka dadka reer Sanaag inay bixin doonaan iyagana waxaa ku dhiiri gelinaya inaan ballanta aqbalno. cabdulaahi xuseen darwiish shabakada caalamiga odwenenews magaalada Ceyrgaab.